laskama helo waayo wuxuu marka uu weynaado xajmiga aada doonaysid waxaa socda imtixaankiisa iyo inta uu leeyahay dhex socto. Camar ibn al-Caas nin wuxuu ahaa aada u caqli badan oo dehni marka waa la weydiiyey waxaa la yidhi reer rum ka warran baa la yidhi reer rum marka waaga waxaa loo yaqaanay nimanka calad baa la yaqaana waa nimanka hadda martada u nahay afar sifo ku sheeg oo cajiib ah waxaan rabaa inaad aada ila fiirsan sababtoo ah usoo qaadaya waxaa weeye waxay dhahdaan culimadu tagyiiru lcaadaat shardun min shuruudi najaax dadku inay caadaadka ay leeyihiin ay bedelaan waa awal shardiga ugu horeeya ee qofkaasi inuu guulaysto keeni karo. Camar ibn al-Caas wuxuu yidhi ninka cali afar sifo leeyihi bal sifooyinkaas ka fiiriya ninka cad waa nin aan aqbalin dictaatoriyadda iyo amarkutagleynta hadda waa ku hayna meel kastoo la joogo qofkaa cadi nicolajiska markuu askartiisi ku dalbaday romania networki rasaastii baaba dhammaatay dadkiina waa dhamaaday isagaa gacanta uga qatla ma aqbalan innaga waxaa laga yaabaa dictaatorada si kala u naqaanaa sanam inay inta meel dhiganay reer hebel yidhaahdo oo sanam xataa sare maahay mid hoose maanta o dhan ku dagaalano oo ku dhamaano oo aqoon-yahankeena iyo shiikeena iyo shariifkeenu aynu isku dhamaano oo ku baaba'aan laga yaaba qodobkaas way leeyihiin waata u keentay horumarka iyo in maanta obama oo nin madowa nimankii aada ogeydeen ee waddanka iska lahaa oo ku hoostaasay qodobka labaad ay leeyihiin buu yidhi waa dad u fiican dumarka iyo ciyaalka walidaalika de inagu waan ognahay dumarka iyo ciyaalka waxaanu dhib ku hayno ogti markaynu waddankeeni joogno ilaahayn halkan u keenayo inagu waa lasdaamaaye mogta inagu xoogaha mo liberal waxaan ka nahay xagga dumarka soomaaliya lakin halkan markay yimaadeen carabtu ilaa sheekh faaruuq oo aan habeen dhegeysanayay waxyaalaha ugu fara badan oo ka hadla waxaa kamid a dumarkii dhibaatooyinka lagu hayo oo iyadoo diin lagu gabanayo weliba oo aan cidina ka hadal markaasi waxay yidhahdaan markay xoogaas la helaan aan waddanka u noqono wallahi bay dhahen laa narjic xataa yalija aljamalu fi sami alkhayaat wallahi inaanaan dib u noqon ilaa uu awrku ka galo irbadda dunta meesha laga geliyo waa maxay suurtagal maha waa impossible maa culiqa bimustaxiil fahuwa mustaxiil tacadaas wey maxay u leeyihiin sababtoo ah dulmi bay og yihiin hadday tagaan inuu ku dhacayo intooda badan ma wada hadalkooda qodobkaa way leeyihin waa laba qodobka saddexaad ay leeyihiin waxaa la yidhi waa dad meeshii musiiba u dhacdo usoo deg deg badan oo samafal u aada qodobka aan uga dan leeyahay oo aan rabo si fiican inaad igala qabsataan oo cirib dambeedka gews dambeedka aad gelisaan waxaa weeye Camar ibn al-Caas wuxuu yidhi waa dad wax isku daya oo isku daya oo isku daya oo aan ka daalin they never give up. John F Kennedy markii Yuri Gagarin 1963 uu dayaxa tegay John F Kennedy ma tegin wuxuu yidhi 10 sano gudahood waa inaan dayaxan u huro 10 sano gudahood buu ku tegay qorshuu samaystay samir buu la yimid dadkiisuna way ka sugeen dulqaad bay u yeesheen ilaa ay ka gaadeen waa dad noloshooda aan isdhiibin hal hayse waxaa u ah iskayga ama cirka unbaa limit inoo ah maanta waxa aynu u dul fadhino oo qof kastoo inaga inaga mida one way oo de-ada uu lacag uga qaato inagoon isku dhaqan hayn oo isku diin ahayn oo isku midab ahayn oo waxa way naga dhaxay bal laga yaabo waxa aan aaminsanahay inuusan weliba colaad ku hayo intaaba maanta anoo ka haysanin dhaxalkoodii helay maanta sababtoo caadaad fiican bay leeyihin mid baa $100 bixinaya gabadha maana dhegeysanayay guddiga Minneapolis marka way wacday oo guryaha mid baa ka qabtay walaalo $100 bay tiri khaatimo keeno marka dood buu la galay jadab buu la galay mas'alad maxaa loo xoran waay lacagii hore maxaa lagu qabtay xagay martay gabadha marka waa dhegeysanaya gabadha marka ilaa 7 ciyaar ninaan bibaanto ayna khayr hoo dhashay war walaalo goor baana oo inaad heer taabaana oo carruur kala bahayaaro
oo ninka maanta aan u dagaalamayo hataa ciyaalkayga uga imid oo odayga kaga soo cararay waa adiga horay boqolka keen adu ninkii waan baano waxaan ogaa nin weliga hal boqol bixiyo walaalayaal waxaynu dib baan ugu noqonaya waxaynu ka soo baxnay meel aynu raadinayno wariyaana matala yaa xataa magacayaga haddaana qoladaas annaga qoladaas inoo matashaa waxaasaana u dhaxisay noqon waan ka soo baxnay saakaa sheegay aayadda qur-aanka hal ataa cala linsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura insaan baa qayliyey oo ilaahay dood la galay oo kibray wax weyn buu ismooday markaasuu ilaahay yihi subxaana allah war miskiinka yar miyuusan ogeyn markuusan jirin ba xataa nudfo uusan ahayn ma oga miyaa saa u hadlay ee kibray waxaan uga jeedaa war markaynaan haysan xataa hal qof oo inoo hadlo hal aqoon-yahan oo na soo dhex istaaga oo aynu xaggan iyo xaggan uba eegaynay war maynan xasuus shalay ahayn waa shalayto shaqadan wakti weyn baa galay juhdi weyn baa galay ilaahay ha ka abaalmariya cid kasta oo wakti gelisay taleex baa la isugu tegay markii s s c ay runtii la geynayay gudaha waa la yaabsanaa qariib bay waay say u tegi karaanba maxaa islaha markay tagaanba xitaa kuwa dhul maantay u tagaan baa soo dafay oo u geenaya siraay amay dhicin waa la rabtay wax weyn bay qabatay waxay muujisay in on the ground wax laga samayn karo waxay ahayd break through bay ahayd in hadal laga tegay oo gudihii la tegi karo wax la qabsan karo bay muujisay waa guul weyn oo u baahan mar kasta in la isxasuusiyo ilaahi subxaana watacaala mar kasta waa kitaabka dhan inta badan waa wacdi iyo waciid u samaynaya oo insaanka because wamaa sumiya alinsaanu ilaa bikatrati nisyaanihi insaanka looguma magac darin insaan ilaa waxaa badan ilooshiyihiisa haddii strategic mistake khaatuma gashana waxaa kamid a public relationka ay la leedahay jaaliyadu inu aada hoosey oo waxyaalaha la qabtay iyo waxa la rajaynayo iyo meesha loo socdoba aan isla fahamsanayn walidaalika waxay dhacaysaa hal qof oo ardaal ah oo adduunka dheeraad ku ah kitaab nin qoreba wuxuu yihi qofka insaanka ila ilaahay subxana wataala wuxuu leeyahay inaa jacalnaakum khaliifatan fi lardi dhulkaanu khaliifo idinka dhignay khaliifa waa wakiil wey waa qof loogu talagalay istifmaar inuu keeno wax kusoo kordhiyo dee hadda ninkan xagga kusoo kordhiya soo maha inagu waxaan nahay dulim ku hoos nool oo wixii uu lasoo saaray intaajkasaa cunaa inagu wax kalama sameyno khaasatan weliba da dhulka muslimiinta ah qofku hadduusan adduunka wax kusoo kordhin dheeraad buu yahay qofkaa reerkiisi wax tarin isagu wax istarin han xataa lahayn oo hankiis uu yahay hebel u tago ama agaasimo ka raaso ama madaxweyne ka raaso wax nin samaystay oo hoos fadhiiso ayuu wuxuu u baabiinayaa inaga dhan inaba qofka noocaas oo kalaa ayaa markaa wuxuu ka faa'idaysanayaa gaabka communication la-aanta ku kala dhex dhacda systemka khaatumo iyo dadweynaha waxaa kaloo idina wehelisa dhaqankan ah niyad jabka oo aanay ninka cadima laha haddii 100 sano ay ku qaadato way isku dayaanaysa marnaba isdii hadday khaldamaan way saxayaan hadday khaldamaan way saxayaan hadday khaldaan way saxayaan halkaasaynu ka nimid maamul baan dhisnay run ahaantii maamulka aan dhisnay maamulka ugu fiican ee maanta geeska africa ka jiro 3 gole aqoon-yahano dad aan shaqo badan lahayn inay ka qabtaan gudaha laakiin intay fakeraan war bal xagga ku fiiriya systemka dhaqaalo oo la sameeyey oo cali ciise cabdi uu sameeyey oo aanu ku wada shaqeyno nuurkaas iyo aniga kaga mid nahay guddiga dhaqaalaha waa mucjiso iska daa in lana siiyo report iyo lacag meel marsade eh single beniga marka la kharash garaynayo meeshuu ku bixi doono waa in lasii ogyahay markuu baxaan in olid basaaro lacagta khaatumo soo gashay maalinkii shaka la qabanqaabiyey ilaa maanta waa hayna inta ay tahay iyo meesha ka timid qof maanta ku andacoon kara shilin baa iga weyn ma jiro shilinka xataa khasaaro waa naqaana suu khasaaro maanta markii khaatumo la sameeyey 2 dagaal baa la galay inaa soo koobaa haba dagaal siyaasadeed iyo dagaal caskari kii caskari ma raba inaan details badan galo wixii khaldameyna waanu ognahay say u khaldameenna waa ognahay in badan waxaan maqlay
iyadoo laleeyahay odayaashu dagaalka daacad kama aha xamar baa loo socdaa sidan weeye waxaan idiin sheegayaa aniga hadda idinla hadlay yaa dagaalami waayey sidee loo dagaalami waayey maxaa khaldamay inta idinla fadhida anaa uga xoogaarsan qof allaale qofkii khaatumo ah oo in yar oo damiira leh oo ilaahay ka cabsanayana taa haygu aamin laga soo bilaabo tallaabadii ugu horreysay ilaa maanta oo aan joogno odayaasha khaatuma waxay diyaar u ahaayeen dhulka maqan in la soo dego waxay diblomaasiyiinta waxay dhahdaan guusha wadahadalku maaha cidda ka qayb galaysa wadahadalka laakiin waa awoodda ka dambaysa wadahadalka cidda ka qayb galaysa anoo Ethiopian Airline 1993 saaran baa journaal hor yaalaan akhriyay marka waxaa lagaga hadlayay journaalka Zaki al-Yamani ninkii la odhan jiray Sacuudiga ahaa petroleumka haystay wasaaraddaas bay waxay dhahdeen waay marka Zaki al-Yamani u hadlaya mikrofoonada adduunka oo dhan loogu soo jeediya oo loo analyse gareeya erey kastuu leeyahay armuusaa uga jeeday saas uga jeeday baynamaa wasiir arrimo dabadeed boqolaal wadan ba aan looga xtani hadalii kara markaasi waxay dhahdeen black gold waa dahabka madow ay dhahdeen haddaadan dhulkaagu xor ku ahayn laascaanoodna aadan haysan bahdilka ummadaada ku socota habeen iyo maalinna ay socoto wax kasta oo aada sheegatid waa hal bacaad loo dhis lacagta innagaa fasaxaynay istraatiijiyadda la fiirinaynay cidda khaldantayna waanu ognahay wax kasta hala akriyo cidda aan khaldaminna waanu ognahay saacaddeedaanu la sugi doonaa taariikhdaana qori doonta hal bise waa ku daray laba dagaal ka siyaasadda tukarraq inaan ku dagaalano iyo inaynu xamar ku dagaalano waxaa cuslayd in lagu dagaalamo xamar xamar waxaa loogu dagaalamayaa jiritaankaagu inuu muuqdo soomaali midnimadeeda labada gobol ma hayn karaan kuwa filla inaad u heshid gargaar inaad u heshid meel aad dhex geshid oo aad kaga dhuumatid pressuriska faraha badan ee ku haysta xamar runtii guulo badan ba ka dhacay waad ogtihiin waxaa guul laga gaadhay ilaa istanbul ilaa xamar ilaa iyo maantana waxaa inooga qabsamay wax aada u badan 4 bilood ka hor bay waxay inoo ansixiyeen 1,000 iyo dhowr boqol oo askari inay inoo siiyaan mushahar waxaa inoo yaalla 1,000 iyo dhowr boqol oo tuutaar oo kabihii iyo suunkii iyo dharkii iyo koofidii ay ku jiraan waxaa inoo yaalla kii booliiska waxaa inoo yaalla kii booliiska waxaa inoo yaalla reeryihii layna siiyey waxaa layidhi tababar u keensada kuwii immigrationka in laga furo buuhoole iyo taleex immigrationka laga furo boosaboora soomaliya iskuulaadkeenii imtixaanaadkeenii baa laynoo fasaxay si madax banaan dawladdu waxay ahayd ku meel gaar markay tani dhalato oo tii horeo ina aqoonsatay iyadoo weliba la isku dayay garow wixii lagu madhoodheynayay in la marin habaabiyo le ayagu gobol ma noqon karaan in loo aqoonsado gobol madax banaan state madax banaan oo khaatumo state of Somalia ummadda xamar waxay gaadhay marka dhada waa khaatumo in meel kasta iridaheeda la furo Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay inay maanta qarannimadeeda soo ceshataa inay number 1 asbaabta ay keentay khaatumo laa shaka Soomaalidu waxay yidhahdaan qof socda iyo qof fadhiya waxaa turunturooda qof socda turunturooda qof fadhiya waa fadhiya ma turunturoo kara to act is human qofku inuu khaldama waaye bani aadnimo laakin to remain is devilish laakin aad dhex fadhido weligaa waa shaydaannimo aniga hadda idinla hadlayo baa waxaan ka dambeeyey fekerka odhanaya Dr. Cali Khalifada wuu maqlaya
laba usbuuc xamar doorashooyinku inta aanay dhiman waa wada hadlayna cali khaliif markaa wuxuu leeyahay war anigu taga hoose ma rabo oo baarlamaan ma rabo oo ra-iisul baarlamaan ma rabo oo wasiir ma rabo oo madaxweyne ma rabo dadkani xagay ka fakerayaan kuli waxaan kuli no laba dagaal baa ina hor yaalla midi waa mid siyaasadeed xabad inagama dhexayso bari inta lagu aasi karaa lagu aasaya inta loo diyaarin karo ilmahaagu inay bodyguard u noqdaan ilmaha garowe ayaa laga shaqaynaya laakiin xabad lagugu eegi maayo dagaalkaasi wuxuu u baahaya waa dagaal maskaxeed waa dagaal fikri waa dagaal nin caalima wuxuu yidhi ninkii fircoon la ohan jiray nin caqli badan ma ahayn wuxuu yii markuu reer bani israa'iil intuu faashaday wiilashooda allah gabdhahana daa wuxuu yidhi taariikh xumada ku dhacday kuma dhacden hadduu intuu nin aqoon-yahana u tago odhan lahaa war xubuubkan iyo qaab kale oo cuntadaa la waayaya iyo hadda waxaa la sheegay dhamada in la yareeyo hadduu qaabkaa kasoo geli lahaa wuxuu yihi taarikh xumada ku dhacday maanta kuma dhacdeena ee iyagana baabiin lahaa isaguna wuu noolaan lahaa nin weyn buu ahaan lahaa laakiin markuu yihi hada goorgoorcaa bilaahi dhaca war adduunka dagaal fikri haddii lagugu helo oo maskaxda lagaa gumaysto inta aad ka soo kabanaysid waxay qaadanaysaa a long way to go laascaanoodka kaa haysta ee caynabo shalay kaa qaaday ee shalay kal shaalay kugu xasuuqayay ee raba inuu dawladnimo kuu dawladeeyo qof kasta oo laba jira arkaya makhluuqaadka ilaahay abuuray way ku abuuranta xataa dameer hadduu soo weeraro iska celiyo laakiinse waxaa ugu xun oo ugu xun marka aadan ogeyn meesha laga soo galay iyo qofkani godkani inta uu kuu qodayo intay la eg tahay waxaa laga yaaba inay 5% fahanto haddana 10%, 20%, 100%. waxaan ahaa qofkii soo jeediyey aynu golaha fulinta haddaan 8 xubnood yeelano ama 9 xubnood yeelano 8 guddiga fulinta ragga ugu aqoonta badan ha kale xataa ha u eegina dhardhaaradan 3.0 ka daaya baarlamaanka oo marka taa la sameeyo waxaan intay haddana cabdibashada soo la odhan maayo waxaanu sheegaynay kursi bay nagu raasanya war macarakada qoladii ma oge fariinta waa loo soo dhiibay 6 months marka wax isbedelaan aynu dagaal ku adkaanana aynu ku wada jiniya oo qofkii markaa u foftagayo oo ka rabo inuu mushahad u doonto marka aynu siino laakiin dagaalkan cabdiweli iyo faroole keliya aynu kaga adkaano inteena ugu aqoonta badan ina halkaa ufariiso soomaalidu waxay tidhahdaa maan rag waa mudacyo afkood markasta isku si arrimaha looma arko wax badan baa qabsoomay waxyaalo badan baa khaldamay waxyaalaha khaldamay waxaa kamid a focuskeenii oo dhan maaha dadkii gudaha joogay keliya macala inaga xamar saare waxaynu samayn karayna inaynu xaggana gelino xaggaana gelino oo marka aynu laba eefno wax badan baa inoo qabsoomay number 1 cabdiweli wuxuu ogaaday awooddiisii faroole miyaad hadadba ka maqasheen isagana waa ka nasanay waa la isbartay waxaa la bartay cabdirasaaq xaaji xuseen baa tala ka faris la soo galay habeenadii lana leynayay oo baarlamaanka lanaga dhacayay marka caqli hadal ayaab la kuyii war wuxuu yihi anaa dawladda soo xukumi jiray somalia lixdanaadka dawlad aanay taageerin ma dhisata bay kuyi waray ka daaya dagaalka aada khaatubo la galaysid farolow ka daaba maanta waxaa la og yahay waxa aada goysid dagaalkii weli waa socda xamar wax badan baynu ka rajaynaynaa war ninkaa prime ministerka ee la doortay ereyga hala dhegeysto ninkaa prime ministerka ee la doortay anigu waxaan aaminsanahay qof kasta oo khaatumo u dhashay isaga uga fara dhuudhuuban inuu khaatumo dhisa ninkaas haddii ilaahay qadarana wuu dhisi doonaa ballamo badan iyo rajooyin badan baanuna ka qabnaa war khaatumo wuu dhisi doonaa laakiin inagu aan hal iska ilaalino
boqol jeero horaa laynagu guuray oo durbaab beena noo garaacay war dabeel xaga ayayna noqon inagu war 2+2 is equal to 4 laba loo geeya laba 4 bay noqotaa boqol ma noqoto wareynaan xisaabta boqol ka dhig innaga mabda-eenu waa soomaali oo soo noqoto war silaayo iyo faroole intay israaceen bay etoobiya aadeen qabriga milla zanaawi bay bay ubax dhigayeen oo ooyayeen maxay u samaynayeen ma isweydiisay in adiga lagu aaso waa saas wey maxaa loo diidayaa in la noqdo guddoomiyaha gobolka hargeysa ee u fadhiya muqdisho ee loo aadaya guddoomiyaha gobolka hargeysa ee u fadhiya isla maxaa loo dooranaya iyo garow sababtoo ah dagaalka hoose iyo in adiga lagu gumeeyaa waxay kala weyn tahay qaran soomaalida soo noqo war muqdisho inuu maanta dhisnay ninka ilaahay ka sokow innagaa soo saaray prime ministerkaasi waa ninka keliya oo khaatumo ka baxsan oo maanta aynu ku shaqaysan karno war yaa laynaga horgey oo dad dagaal inaga dhexeeyo wixii sanadka la soo dhisayay yaysan meelahan wax aynaan fahamsanayn meesha ay ka socoto iyo sa u socoto war yaa laynoo dhiibin siyaasaddii waynu soo koobnay mufakiriin baa wakiil inooga ah iyaga ha looga dambeeyo gantaalkii baan ku noqonaya waan ka baxay doona gantaalka marka la gano gantaalka marka la diro meel buu u socdaa khaatumaa la ganay xaggee u socotaa khaatuma maxay doonaysaa khaatuma waxay doonaysaa ilmaheenu inay iskuol helaan khaatuma waxay doonaysaa in aan qof asaagood ah ku amarku taaglayn dhulkooda oo ka rarin khaatuma waxay doonaysaa inay si cisiga u noolaadaan sida ummadaha kale si cisiga ugu nool yihiin innagu waxaynu doonaynaa basic human rights war waad nooshahay anigu aan noolaaday walaalowda inta aan doonaa waa intaas inta laysku haystaana waa inta wuxuu yidhi ninkaan buurada dher anigu gaadhsiiyey ee gunteeda iiga sheemayay baan gacalka imuuday gurgurshaaga kii aan u raray een gabanada u saaray isna kaygii soo gowracaan gacalka imuuday gabadhu jeclaadiyo ninkaan gaarida u mehershay isna taydii soo guursaday baan gacalka imuuday adu waa shako dheer laakiin wuxuu yihi garnaqsaday buu yihi guddoonkiina waa nin iyo gaarkiisa gadaafada haddaad odhan lahayd laguma gaadhsiinin ninka gebiga igu soo dushow soo ku garan mahay war muddada aynu jiray iyo waxa aynu qabsanay wax la fili karaya ma aha bal ilaahay ka sokow haddaan caqli badan iyo fikir badan iyo tartiibin fara badani aysan gelin war halka maanta aan joogno mayna gaadhin war bilaahi calaykum waa idin dhaartay wallaahi dadka aynu iska hor imanayno ee habeen iyo maalin dhagaati kasta oo aan xidhno furaya inaysan dihnigooda soo gelin weligood 3 bilood bay sii wada joogaan waxaynu maanta wada joognaa muddada aad aragteen weli ma aydin maqal khilaaf la xallin waayo oo dhexdeena ah war xataa markaad wax kugu cusub samaysid isfahamka iyo fahamka waxa lagu dhiibay iyo culayska ay leedahay baa wakti kugu qaadanay war maba dhalane dhowrtaysan oga war qarannimaynu helnay oo magac baynu helnay oo midnimaynu helnay oo muuqaal siyaasadeed iyo haybad baynu helnay war jiritaan iyo taleex oo bus qabsadaan boora ka jafnay war adduunkii baynu mari karnaa war waxa inaga maqan maxay tahay gantaalka marka la galo innaga waxaynu u ganay jiritaan laakiin gantaalka marka la qabasiyo meesha u socdo u wacdaa gantaalku iskama aado meesha wuxuu ku socdaa physics marna xagganu aadaa marna xagganu aadaa markuu xaggan adaa la soo celiya hadduu xaggan u baxana waa la soo celiya khaatumo iyo maamulkeedu kama duwana gantaalkaa la galay waa la khaldamaya
waa la khaldamaya waa la khaldamaya waa lagu soo celinaya waa la khaldamaya waa lagu soo celinaya khalad kastana cashar baanu ka qaadanayna maanta